وجوب الاتباع وحرمة الابتداع إنه واجب كتها ومضى إسلامك يددك عالمك كنا لولا دينتا إلى هين الرعاة إسكانت دايان إنه دينتا ويدارتان أو وحكا لا أما يكو عبادة إستان أما يكو عمل فلان بريهان دنبا waxa iska badan dadku inay isqancin ku noolaadaan haday qofka tahay qoyska qabiilada qaranka qolo waliba waxay sharci ka dhiganayaan iyo shardi inuu noqdo wax diinta khilaafsan cid ilaahay ilaaliyay mooye cid han weyn inay diin raacaan oo diintu ay xukunto ku ururaan oo ilaahay waxa xaqiisa ka yimi ay uga diin dhigtaan uu yaraaday shareecada halka uu baabkaasi ka taagan yahay iyo iimaanka laftiisu inuu kaayo sharciga la raaco diinta ilaahay quraanka iyo sunnada ayaynu halkan ku qaadanayna mawduuca waxa ka hadlay ilaa 56 aayadood iyo 5 iyo 30 xadiis ayaa masalada ittilaaca istul taagaya intaasoo daliilihi baabka uu 100 daliil wax ku dhow ku soo arooro inagu waaninayo wax sahlan maaha inaad ilaahay adoonut oo iimaan leedahay maxaa xaqiijinaya waxa ilaahay xaqiisa ka yimid inaad aqbasho oo isaga ugu dhawaato oo qalbiga ku dhisto oo nolosha aad ku saxdo iyo shakhsiyadaada iyo qiyamkaaga arintaas waa calaamada ummadan ay leedahay ummad waliba calaamad ay leedahay ummadaha kale ummadnimadooda waxay ku xaqiijiyaan qaanuunkooda inay raacaan inaguna quraankeena inuu raacnayn ku xaqiijinaa oo inuu ilaahay waayahay in ilaahna markuu waxina faro وما جعلنا القبلة التي كنت عليها إلا لنعلم من يتبع الرسول ممن ينقلب على عقبيه إلهي وحول القبلة قدس بان إذن كسو تشيدي يومضيه مركاسان إذن إذن حقا كعبة أو تشيد حكمتنا وحيا هيسي أنو أغادو أو أموقتو قفك إلهي راعي شرعي يكيس كوي دارني أورانا ينما أنفع كل بمردن بأنك نلو تشيديني عقلك مشيغيو عشان حقا نوكع عشان حقا نوكع بل هذا اتباع عاصم منيجي يبو لايل كإلهي كأمر قاتك الراعة ولا وجه هو يسكم إذا حقا كسوتشي سو حقا قابل لكن قد يدعى أرنتا قياسي نيجي يا وحويا يبو لايل اتباع راعدة مركا أينو دين إلهي راعين أينو كل قمينو وأرين شيء يسينا إنه إلهي تشعلنا رسولك تشعله دين تشعله يسقنا ونقول تشعلانا قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم والله غفور رحيم هذا النبي تعشه صلى الله عليه وسلم وحتى هذا يسرع إلهي الدين تسرع إلهي نو يدين شعلان وانو يدين دم بدافتون قد يدلق هذا وحوي راعتان وحق النبي نقول له عليه الصلاة والسلام حقوق النبي نقول له وحكم إذا قرآن كاني إلهي وسور إذا إيا السنة دي سي هنون كي سي هدي سنين هاي لهنين الرعمة إلهي بأوحر فالذين آمنوا به وعزروه ونصروه واتبعوا النور الذي أنزل معه أولئك هم المفلحون dadku iskuma jiraana kuwa liibaanay waa kuwa nabi maxamed rumeeyay ee u hiiliyay ee taageeray ee kitaabku la yimina raacay baa la sheegaya liibaanta kuwa sahelayada ilaahay subhanahu wa ta'ala ballan weeye markuu ilaahay adduunyadan ilma bani aadam kana ballan buu ka qaaday ballankaas waxa kutubban keenayaa marka kala farcantaan kutubtaan keena raaca ballankaas ilaahay dadka ka qaaday قلنا هبطوا منها جميعا فإما يأتينكم مني هدى فمن تبع هدايا فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون كدق عالم كدول كتغا halka sayidin ku kala farcan hanuuna waan keeni doonaaye ka hanuunka raaca ayuun baa horu maro halaaka nabad galayo cabsiyo muruga baan ka badbaadinayaa baa ilaahay subhanahu wa ta'ala waa markuu ilaahay nabi aadam xagga sare keenay xawa in diinta ilaahay la raaco iyo dadku inay wax kale oo diin la'aan raacaan wax u dhaxeeya ma jiro wax nusnusa ma yaalo ee qaanuunka ilaahay ama nidaamka samaawiga bay dadku raacayaan noloshooda meel kastaba oo ay ku saxayaan
qofkaa lagu saxayaa, qabiiladaa lagu saxayaa, ummaddaa lagu saxayaa, qalbigaa lagu saxayaa. noloshu markay diin tahay ay macno gaaray leedahay. ilaahay baa addoon loo noqday. haddii taa la diido xaggee la marayaa? waa diin la-aanu. laakiin waxaa la idhaha talfiiq, iswaafajin labadaa udhexeeya ma jiro, kan iyo kan la iswaafajinayo. ilaahay baa wuxuu uhi uma jacalnaaka calaa shariicatin min alamri faattabichaa walaa tattabic ahwaa aladiina laa yaclamuun. waxaan ku saaray waddo weyn oo waafiyahoo wanaagsan oo diintaa ilaahay abaad saarantood ku soconaysa. amar buu ilaahay bixiyo wuxuu uhi faattabichaa, raac. waa rasuulka, waa innaga, waa cid walba. maxaa daba yaala walaa tattabic ahwaa aladiina laa yaclamuun? dadka jaahiliintaee diin la-aanta, aqoon kasta ha sheegto, qofku hadduu bilaa diin yahay aqoontiisa waxba kama dhegaysanayna. waa in yaroo maadi oo wax lagu cuncuno. ilaahay uhi yaclamuuna daahiran min alxayaati dunya, muuqaalka adduunyada, laakiin macnawiyaadka nolosha iyo mustaqbalka waxba kama sheegi karo. kuwa intan yare adduunyada wax ka yaqaana, kuwa ha raacin buu ilaahay rabitaankooda. haddaynu qur-aanka iska dhigno inu ka qabiilada qaadano, ama xeerkii caalamiga ahaa ee gaalada qaadano, ama nidaamkoodii dhaqaalo qaadano, waxa weeye hawadaa ilaahay uu sheegay subxana wa tacala, rabitaan baa ku hagaya, diini kuma hagayso. marka ogow, ama sharcigaad ku ururaysaa aad ilaahay ugu cibaadaysanaya, haddaad kaas talugtaad weydaaratana waa diin la-aanu. ilaahay baa inoo caddeeyey. waalidka iyo madaxda iyo sawjka iyo dadka xuquuqda waaweyn qofka ku leh, hadduu diin la-aan ku faro iska dhaaf baa lay, haba ka tala qaadaninba. labadii waalid hadday xubaan ku faraan, ha ka tala qaadanin, laakiin dadka diinta wanaagsan ku faraya kuwa raaca. ilaahay baa wuxu uhi wasaaxibhumaa fi dunya macruufa wattabic sabiila man anaaba ilay. labadii waalid hadday ilaahay caasi ku noqdaan oo haddaad waladkii tahay waxun ay ku farayaan, waaba sidii ku dhacday sacd bnu abi waqaas hooyadii ay tidhi gaalowey. adduunyadun ugu samafalo wixii xuquuq adduunye ay leeyihiin iyo ixsaan u samee. wattabic sabiila man anaaba ilay. kuwaa waddadooda ha raacin, laakiin cidda alla yaqaanka ah iyaga aan la diinahayna diinta islaamka raacaysa, kuwaa dariiqooda raac buu ilahay subxaana wa tacaala. arrinta aynu ka warramayno aayadaha weeye kuwa aynu ka soo hadlaynay. shayga la raacayaa, ilaahay lagu cibaadaysanayaa, qur-aankoo qura ma aha. qur-aanku waa kow. daliilka labaada ilaahay inugu cibaadaysanayna ugu dhowaanaynaa waa asunna asaxiixa annabawiya, daliilada sugan ee cadcadee nabiga ka sugan wey sala allahu calayhi wasalam. casrigan waxaa jira dad sheegtay inay aqoon-yahan yihiinoo hadday doonaan ama muslimka dhex taagtaaganoo yidhaahda annaga diintaanu ku cibaadaysanaa waa qur-aanka oo xadiiskaa waxyaabaha galgalay oo lama daliishan karo. kuwan qur-aaniyiinta la yidhaha iyo caqlaaniyiinta iyo kuwaasuu inooga sii digayaa nebi maxamed sala allahu calayhi wasalam. xadiidkii abi raafic uu warinayey saxiixa ahaa min xadiid abi daawuud ku sugnaa, nebigu wuxu uhi yaan arkin oo yay dhicin nin dibirayoo sariirtiisa ku jiifaa inuu iska yidhaahdo annagu wixii ilaahay xaggiisa aanu ka helayna waanu raaci, wixii kalena naga daaya, isagoo diidaya sunnahayga buu nebigu uhi sala allahu calayhi wasalam calaa macna alxadiid. in diintan ilaahay aynu raacno oo qur-aanka iyo sunnadu ay kuwayna xukumaya noqdaan calaa jamiici almustawayaat. intaa aynu soo sheegno mid guud iyo mid gaarba, oo dhaqankeenu uu noqdo alkitaabu wa sunna, waa kaarhkii jannadaynu sii qaadanayno. haddaad kaa weydaaratana janna kuula. casuumad lama taga bilaa kaadha, askariga horreeyaa ku celinaya. rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxuu uhi kullu ummatii yadkhuluuna aljannata ilaa man abaa. ummaddaydoo dhammi jannaday ku wada casuumeen mid diiday mooyaane. asxaabtu madaxaabay qabsadeenoo way yaabeeno waxay dhahan ka janna diidkii muxuu ah? janna kaboodkaasi muxuu yahay? wuxuu uhi dee qofka aniga adeecaa jannaduu galayaa, qofka i diidaana dee u weydaartay. marka ilaahay baa lagu adeecayaa daacada rasuulka sala allahu calayhi wasalam. saxaabadu ridwaan ullaahi calayhim iyagaa tusaale inoo ah. cid waliba tusaalay leedahay. tusaalehayna wanaagsan aynu raacaynaa waa rasuulka sala allahu calayhi wasalam iyo asxaabtu gacantiisa ku rabeeyey. sidaasay diinta u fahmeenoo wax alla wuxuu nebigu yeelo way ka koobi garaynayeen, waa ka qaadanayeen. maalin maalmaha ka mid ah ayaa sida uu tilmaamaya xadiidka bukhaari ku sugan min xadiid ibni cumar, ayaa nebigu wuxuu samaystay fargal dahaba. markuu fargalkii samaystay ayaa
intaanu gashanin baa loo diido laga xaaraantinimeeyey markuu samaystay asxaabtu wada ogaadeen inuu fargalkaa samaystay iyana fargal dahabay wada samaysteen kolkaasuu tuuray nebigu wuxuu ihi lan albasahu abadan fanabadahu kan maanta xidhan maayo buu ihi ama weligayba uu tuuray iyaguna way wada tuureen bal ka waranka yidhaa waa la tuuree soo urursadee wada gashada dee waa diin la-aan maxay ku tuureen iyagu waxay asxaabtu doonayaan bay inaguna doonayna da-yar baa siliska mooda in lagu ilbaxo siliska dumarkay gashadaan markaasay fargalka gashadaan markaasay dhagiya wasakhyadiina gashadaan dee waa nin weynoo naagnimo doondoonaya nasiib darro weyn wey inuu ilaahay salugay siduu abuuray marka waxaynu uga jeednaa xadiidka usoo qaadanay saxiixa ah asxaabtu wuxuu nebigu yeelay horay bay ka yeelayeen may ka habsaamayn oo may ka hakanayn markaynu soo noqonno aahaarta waa adiladii baynu soo aragnay aayaadka iyo axaadiidta si kooban aahaarta iyo aqwaasha culimada iyo salafka siday u yidhaahdeen ama uga falceliyeen diinta raaciddeeda iyo uga faalloodeen haddaynu wax ka soo qaadanno saxaabada ridwaanullaahi calayhim xikmadaba loo abuuraya waxay u fahamsanaa inuu diintoo la raaco soo gaagaabinaynaa cumar ibnu khadaab kacbadu dawaafaya dhagaxuu dhunkaday ummad badanina waa daba socotaa tusaale uu yahay wuxuu ihi dhagaxow innaka xajarun laa tanfac walaa tadur anigu waan ogay inaad dhagaxtay waxna aana dhib iyo dheeftoona lahayn laakiin haddaanan arki lahayn nebigoo ku dhunkanaya kuma dhunkadeen arrintu waa maxay dhagaxa ma aha kacbada ma aha laakiin waa amarka ilaahay amarka iyo sharciga wey haddii dhagaxii iska daaya la ydhaha waan kaa dhaqaajinayaa buui waxaad doonto ahaw ummaddu wax tusayaa waxaa la raacayaa inuu yahay ilaahay subxaana wa tacaala iyo diintiisa cali bna abi aalib radia allaahu canhu isaguna sidaasoo kale uu leeyahayo waxa uu leeyahay cali low kaana diinu bira'yi lakaana asfalu lkhufi wlaa bilmasxi min aclaahu hadday diintu caqli noqon lahayd khufka xaggiisa hoose in la masaxo ayaa xagga sare dee kaga habboonaan lahayd laakiin diintaan ra'yi ahayn maalan qofku marka uu sharabaada adag gashan yahay safarka uu ku jiro ama uu doonaya waqtiga qabowgaba kolkuu reerkiisa jooga inuu masaxo muddadunbaa kala duwane xagga sarea waajiba inta qofka inuu cagta bixiyo xagga sare la masaxaa waajiba xagga hoose iyada qaar daliil kuma soo aroorin marka wuxuu leeyahay xaggan hoosaaba boodh leh xagga sarena boodh ma leh marka xaggii hoose boodhka lahayd bay ahayd in la masaxo laakiin waxaan u qaadanaynaa daliil ahaan baan u qaadanaynaa caqli ku qiyaasi mayno mar kale wuxuu lahaa cali iyaakum alistinaana birijaal warbar waxay iska ilaalisaa inayna rag sunno ka dhigataan oo rag daba gashaan fa ina arajula la yacmalu bicamali ahli ljannati uma yanqalibu licilmi illaahi fiihi fayacmalu bicamali ahli nnaari fayamuutu wahuwa min ahli nnaar awrkiina ha ku xidhiidhinan ragbu waxaa laga yaabaa raggaasi siday u cibaadaysanayaan inay khaatumada ka xumaato ahlunaar noqdo ahlunaar ku dayataba diinta ilaahay ku daydiya daliilka buu leeyahy saxaabadu ridwaanullaahi calayhim sidaasay dhammaantood u fahamsanay ibnu cabbaas waxa uu leeya yuushiku an tunzala calaykum xijaara aw xijaara aquulu lakum qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam wataquuluuna qaala abu bakrin wa cumar war waxaan ka yaabaya in dhagaxaan ilahay idinku soo daadiya dadyo anigu waxaan idin leeyahay rasuulkaa yidhi idinkuna waxay ila ag taagantihiin abubakar iyo cumar baa yidhi war maxaa isu keenay ummadaba ha ugu fadli badnaadeen abubakar iyo cumar laakiin mar hadduu rasuulka ilaahay hadalkiisii meesha marayo oo ilaahay inagu addoonsada in la raaco iga joojiya buuhi asxaabta kale sidaasumaanu abubakar lahaayo wuxuu uhi lastu taarikan shay-an kaana rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama yacmalu bihi ilaa camiltu bih anigu kama tegayo shay uu nebi maxamed dhaqan iyo hanuun iyo hadyi ka dhigtay waan raacaya innii akhshaa in taraktu shay-an min amri an aziiq hadday dhacdaba wuxuu nebigu yeelay intoon u badheedho inaan weydaarto dee inaan ambadaaban ka baqaya on diinta ka lumo sidaasoo kale ayuu ahaa cabdillaahi bnu cumarno allaha ka raali noqdo kaana yamshi fii ariiqi maka markuu xajka tegaya cumrada cabdillaahi bnu cumar maka ayuu waddadeeda maraya hashiisuu yaraha kinaya kolkay xoogaa socotaba markii la yidhi maxaad u joojinaysaa waxa uu ku jawaabay uu leeyahy lacalla khufan yaqacu calaa khufin
يعني خف راحلة رسول الله صلى الله عليه وسلم waxaan rajaynayaa hashayda cagteedu bal inay ku beeganto hashii nabiga cagteedi oo inuu raadkii nabiga inaan ku beegmo ayaan isku dayayaa buu meeluhu maray hatta intu gaadiidkiisa meeshuu nabigu dajiyay intu furaa u dagaa ayuu isku day jiray meeluhu nabigu ku soo xaajo gutay oo kaadi tagay waxaad malaysaa ninkaas sunna iyo daliil ma dhaafaya waxyaabihiiska aan la inagu adoonsanin in nabiga lagu raaco sallallahu alayhi wasallam ayuu ku raacaya wax kale hadalkeeda badaa imaam shaafici hadii dadka qaarkood ay moodayaan madhabaha in la raacayo madhabaha mid waliba uu ka dardaarmay inaan isaga la raacin laakiin diinta iyo daliilka la raaco mid waliba dardaaran noocaas uu ka tagay imaam shaafici waxa uu leeyahay متى رويت عن رسول الله صلى الله عليه وسلم حديثا صحيحا ولم آخذ فاشهدوا أو فأشهدكم أن عقلي ذهب هذا حديث صحيح النبي كوري صلى الله عليه وسلم وإن عذا إن إسكوي دارته وحن مرخاتي دين كلجيا إن واشي وأنا عقلي جاي وعادي هين كنت لقى أبو لي أنا أقول كان حديث نبي كوري سجانه صحيح كساي حكومة إذا كان هاي الحكومة هذو يسيجابوا لي مرك الإمام الشافعي وحول كل تكلم على الكتاب والسنة فهو الجد وما سواه هذيان فالله كستو إلهي كتاب كيسية سنة النبي قال شرحي ولا فالين ولا فاقدة ولا شرحي ووحي نبتها حقيقة لها وحي كسوها رينا ونعنعي هذا الآن هجاك سنين بولاي هدي الدين لقول شيء وحلا قادنا يماه أبو عبيدة قاسم بن سلام أيا وحول المتبع السنة كالقابض على الجمر فهو اليوم عندي أفضل من ضرب السيف في سبيل الله انت إلهي لقول لك ما أبو وعي كردك أنت دنبيل نار الله يوكلا dadka sida ugu adagtay in diinta Ilaahay la raaco dawladooda iyo shacabkooda iyo qaybooda kala duwan way adagtay buu casriga waa casrigii cusurtii hore weeye salafka ayuu sida leeyahay maxaad u maleystaa casrigeena dadku wareeray ee kadeedma ibliisku duufsaday inaan jihaad galana waxa iiga roon buu oo aan ka danaynaya ka xiiseynaya inaan sharciga raacon ku egaado Ibrahim ibn Adham imaamka cibaadada badnaa ee dadka qaarkood u cawdeeno waxay yiraahdeen Ilaahay wuxuu yiri ud'uuni astajib lakum Ibrahim oo Ilaahay wuxuu yiri bariya waalidina aqbali muddaanu Ilaahay bariyaynayo te waxba waana laga aqbali waayo aqbalkii ducada iyo ijaabadii ma hayno wanaadu caabida buu haayo cibaado badan kolkaasa wuxuu yiri maalat qulubukum fi 10 ashyaa qalbigiinu 10 shay ayaa leexasha kaga dhacday oo diinta kaga baydheen saddexdana inaga khusee wuxuu yiri araftumullah falam tuaddu haqqah inta ilaahay garateen ayaa xaqiisii siin laadi wa qara'tum kitab allah falam ta'malu bih قرآن كي لهينا وآخريسان وكما عمل فليسان وادعيتم حب رسول الله صلى الله عليه وسلم وتركتم سنته وحنا شاغنا يسان إن أجعش النبي محمد صلى الله عليه وسلم سنة دي سنوا وإذا سنتي سيدا وحلا إذن كأقبل إلى إلهي وحلو ادعوني أستجيب لكم وإذا سألك عبادي فإني وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداعي إذا دعان marka ay bariyadooda waan aqbalaya Abu Lahayr oo ballan buu qaaday laakiin maxaa la socda falyastajibu li walyu'minu bi shuruudaha saa ku xidhan horta aniga hay aqbaleen si aan u aqbalo aqbalkayga hala yimaad ilaahay waanu ku diidneen aqbal ma shaqeynayso soconayso marka halkaas uu soo ururiyay waxaynu ku soo gabagabaynaynaa warkeen intaynu adduunkan joogno adoomayno adoonno markuu edeb leeyahay waa markuu amarka qaato hadduu yiraahdo ilaahu adigaan abuuray laakiin amarka yaga anaga leh waxaanu doonaanu yeelaynaa nadaa meeshii adoonniyo ma taalo ilaahayna lagama nabadgelayo marka dawladeena qabiilooyinkeena qoysaskeena shakhsiyaadkeena shirkadaheena hayna kala reebin waa inuu yiraahdo muxuu kitaabku yiri sunnadu waxaynu dhaqdhaqaaq wadno dhan waxa kaliya laga soo reebay horumarka adduunyada iyo wixii horumar la samaynayo taasina kitaabku bay soo iskaraysaa masaalixda loo eega danta dadku maxay ku jirtaa dheef ula aan dhib lahayn iyana kaba baxayso taasi way nagu daciif intay taasi silantahay cabashada iyo catawga iyo ciqaab
واسكبضنا يا الله ينعفيه اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب اللهم انصر الإسلام والمسلمين وانصر المستضعفين والمجاهدين في سبيلك في كل مكان يا أرحم الراحمين اللهم إنا نشكو إليك ضعف قوتنا وقلة حيلتنا وهواننا على الناس يا أرحم الراحمين اللهم أسقنا الغيث والرحمة ولا تجعلنا من القانطين اللهم إنك كنت غفارا فأرسل السماء علينا مدرارا اللهم أرسل السماء علينا مدرارا اللهم أرسل السماء علينا مدرارا فستذكرون ما أقول لكم وأفوض أمري إلى الله